cuثmaan بن عفان allah raalli ka noqdee addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin wuxuu idhi lacagtan qaad abu dar alghifaari u geey hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi xor waan ku xoreeyey abu darna markaa magaalada madiina dibaddeeduu degganaa ribda meel la yidhaa oo cuثmaan بن cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu waayo waa nin zaahida buu ahaa qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinayaa isagu dharkii nebi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli cariishkii nebi maxamed uu ku ogaana uu galaa cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu abu dar alghifaariyi radi allahu canhu markaa ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara soo sidaa maahin de ma nin baa lacag diidaya waa iska jecel lahay uu yimiday uu salaamay wuxuu dhi amiirkii muminiinta cuثmaan baan salaankaaga sidaa waan ka qaaday bal waran isaga ka waran daar alkhilaafa ka waran masjidii nebiga ka waran muslimiinta xaalkooga ka waran markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana wii soo dhiibo wuxuu yidhi abu dar u gee lacagtaas markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa wuxuu yidhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa markaasuu yidhi u celiyo waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye cid iiga baahi badan baa madiine joogtee ciddaasii ka dhabuu yidhi innaga maanta lacag nin diidi kara uu yar yahay maanta zamankan waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto ka waxtaro waa ilaahay baahidayda ilaahay baa ii daboolaaya xaajaadkayga ilaahay baa ii quminaaya waxaan u baahanaa ilaahay baa ihaya cid kale wax ima hayso lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka laakiin ilaahay amarkiisaan u baahanahay ducaan haystaa salaad baan haystaa istikfaar baan haystaa qur'aan baan haystaa acmaal baan haystaa qalbiguna wuxuu ku xasilay waa diin weyaan adduunye maaha markaasuu ninkii yaabay war iska qaado may u celi markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedo inuu qaadanayn ayuu runta u sheego wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu abu dar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye ar walaal addoonnimadahan ka baxee ixoreeyo lacagtan iga qaada buu ka yidhi markaasuu yidhi kaa qaadan maayo waxaad doonto akhri markaasuu yidhi or iga qaado oo ii naxariiso maxaa kuugu naxariistaa haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi wuxuu ku yidhi abu dar dhegayso hadalku ku yidhi eeg haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi anuu addoon xor aan ahay buu yidhi xor bas ninkii lacagta isagoo wada cuثmaan u keenay wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro nin adduunye u jeeda maaha abu dar alghifaari lacagta daliili mayno ha shaqaysan qofka muslimka lama le laakiin adduunyada gacantaa ku hayso diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso maanta adduunyadii